shirweynihii 16-aad ee hay'adda madax bannaan ee xuquuqda aadanaha oo ka mid ah hay'adaha kale ee madax bannaan ee raacsan ururka iskaashiga wadamada islaamka OIC ayaa lagu qabtay xarunta hay'addaasi ee magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya ay kulankaasi uga qayb galeen si hay'aha ergeyga ergada joogtada ah dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi iyo xogeyaha labaad ee ergada joogtada Soomaaliya ee OIC mudane Huda Ahmed Mahmoud. Shirweynaha oo ahaa mid Ahmed Welle ayaa waxaa ka qayb qaatay ergooyinka joogtada ah ee wadamada Islaamka uu fadhiya dalka Sacuudi Arabiya OIC iyo goob joogayaal ayaa si qoto dheer looga hadlay qodobo saameeya horumarinta hay'adaha waddaniga ee xuquuqda aadanaha wadamada Islaamka, xoojinta iskaashiga qaybaha kala duwan wadamada Islaamka OIC, kobcinta xiriirka ay wadaagaan hay'adaha waddaniga ee xuquuqda aadanaha iyo ururka OIC, isdhaafsiga istaraatiijiyadda warbixinada khibradaha, iyo midaynta siyaasadda guud ee fulinta xuquuqda aadanaha ee ummadaha Islaamka. Haddaba shirweynaha oo intii uu socday ay ergooyinka halkaasi ku soo bandhigeen aaraa iyo talooyin lagu xaqiijin karo qodobadii hor yaalay kulankaasi ayaa waxaa sii haya ergeyga ergada joogtada Soomaaliya u fadhiya ururka OIC mudane Cabdiraxiin Cusmaan Cilmi oo uu jawiga kulankaasi u arkayay in uu ahaa mid wax ku ool ah ayaa u suurtagashay in uu si gooni-gooni ah uu halkaasi kula kulmo qaar ka mid ah wufuudii ka soo qayb gashay shirkaasi oo isla soo qaadeen baahida loo qabo sidii loo meel marin lahaa ajendayaasha shirweynaha oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa wax weyn ka tari doona xaqiijinta siyaasadda hay'adda xuquuqda aadanaha madax bannaan ee raacsan ururka OIC. Ali Jaamac Cilmi Cala Kuus, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabiya.